hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland ayaa 22 goobood oo degmada Ceerigaabo hoos yimaada gaarsiisay raashin gaaraya 1500 oo qoys oo danyara, kuwaas oo midkiiba uu helay raashinka kooban 7 item. Agaasimaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland, Faisal Cali Sheikh, ayaa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi iyo sida ay u qaybiyeen. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta, Ilaahay baa mahadle inaynu joogno magaalada Ceerigaabo, khaasatan aynu sii joogno xabsiga dhexe oo loogu talagalay in aynu maxaabiista ku xidhan, maadaama ay waqti rabadaanana ay tahay in aynu gaarsiino cunnadii loo karin lahaa. Talagalkaygu waa sidaas, 56 qoys baanu halkan iminka ku rogaynaa sida arkaysaan, laakiin waxay bilow u tahay furitaan mashruuc gobolka oo dhan laga fulin doono intiisa badan. 22 goobood Ceerigaabo, 3-4 meelood ay tahay Ceerigaabo dhexdeeda, 18-19 ay tahay dibadaha tuulooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo raashin baanu gaarsiin doonaa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, kuwaasi oo hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland ku ammaanay sida ay ugu qaybisay dadka danyarta raashinkaasi. Waxaa maanta nala jooga halkan xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo Faisal Cali Sheikh, agaasimaha u diyaar garowga masiibooyinka. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, wuxuu noo keenay raashina oo ka kooban 7 item. Waa bishii Ramadaan horaanteedii, waa waqti wanaagsan bay ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii bixisayna. Waxaanu halkan kaga gudoonay raashin aad u tayo wanaagsan. Guddoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaan leenahay Faisal Cali Sheikh, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda aadna soo gaarsiisay oo waqtigii ugu habboonaa oo ay rabadaan soo geliso soo gaadhay gobolka. Aad baan idinku ammaanaynaa. Marka ugu horreysa, guddoomiyaha hay'adda afooyinka, waxaan uga mahad celinaynaa raashinkan qiimaha badan leh uu soo gaarsiiyey, haday tahay agoomaha, haday tahayna dadka buka ee qaba xanuunka tiibbayda, haday tahay maxaabiista ku xidhan xabsi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dadkii raashinkaasi la gaarsiiyey ayaa geestooda halkaasi ka mahadceliyey. Halkan waxaanu kula wareegnay 56 qoys oo 7 item ah raashinkood oo ay leedahay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Ceerigaabo, ciddii siisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Annaguna wuu mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa waqtigan oo ahaa waqti aad iyo aad loogu baahan yahay, oo dadkeena danyarta ahi weliba kuwa jiifa ee cusbitaalada jiifa xaaladkoodii ay ku sugnayd rabishii Ramadaan ay ku soo aadanayd. Marka waxaan is leeyahay sadaqada waliba iyadu muhiim tahay, taanina xilligii ugu sii munaasabsanayd. Aad bay u mahadsan tahay hay'adda NADFOR oo aan kala wareegay raashinkii gobolka Badhan loogu talagalay macalimiinta volunteerka ku shaqeysa, raashinka oo tiradoodu ay dhan tahay 192 qoys, waan kala wareegay oo ka kooban 7 item. Anagu tiimkayagan maanta waxaanu gaarsiinay 4 goobood sida tuulada Ceeryaan, tuulada Cadayo, iyo tuulada loo yaqaano Maxayatul Ceel Fiito. Iminkana waxaanu ku soo gabagabeynay tuulada Afraada, tuulada loo yaqaano Ilad Garood. Tiradan maanta raashin aanu qaybinay wax weyn 250 qoys ayaan maanta qaybinay 4 tuulo u qaybinay. Nahnu kahayaal wataniya لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية لمساعدتهم المحتاجين لتوزيع هذا السلال، وكما نشكر المسؤولين القائمين على التوزيع، وكذلك نشكر الشركة الموردة للتوزيع شركة الكبار. سيدا هلك كم مغطى وحن شوقنا ما انت تولدي ماحبا شوقنا وكتر سن قبل كسناك قارهان لقمد عرقابة وحن كيرني kaalmadii caawimada hay'ada ee waddanka Saudi guna siiyay. Waxaan markaa maanta keenay halkan raashin 18 qoys ah oo ka kooban 7 item oo bariiskii, daqiiqdii, sonkortii,
بينسكي تمرتي يا باستدي بقى يسوق شرتو شوقنا مانتا قوبتا عرملة أردا مدرة يدب غراح وانو كان راشين راشين كاسوكا كوبان تدبا ايتم واحد ديان كعرملة قبل كسنة سوق قاري تغذي راشين كهيدا كتمي هيدا نظفر تمريد سومالان وحنو قمها العلين لما قرنك وقوه رأي مدحونا تمريدو قدومية فيصل على الشيخ مامولك قبل كسناق سدوها عبد الرحمن أحمد السر ستار تيفي عير قابو.